wasiirka biyaha Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheer mas'uuliyiinta shirkadda SBI ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay mashruuc biyood oo ku kacaya lacag kor u dhaafaysa 600 oo kun oo ay maalgelinayso shirkadda SBI kaasi ay uga faa'iideynayso bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo baahida ay u qabaan biyaha. Haddaba munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo mashruucaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda biyaha, mas'uuliyiin ka socota wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer, Salaadin Cuqaal Waxgarad, iyo wali qaybaha kale ee bulshada ee gobolka Togdheer oo dhammaantood si wadajir ah u soo dhaweeyey mashruucaasi. waxaana ugu horreyntiiba munaasabaddaasi ka hadlay Sheekh Cali Warsame oo ka hadlay afka culimada gobolka Togdheer, tilmaamayna muhiimadda ay aadamaha ugu fadhiyo biyuhu. sidoo kalena waxaa ka hadlay munaasabaddaasi mas-uulka shirkadda SBI oo ka warbixiyay mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay gobolka Togdheer. iyaguna waxa dhankooda si weyn u soo dhaweeyay mashruucaasi iyo faa'iidada uu leeyahay gobolka Togdheer. maamulka gobolka iyo ka degmada Burco oo iyagu si wadajir ah u soo dhaweeyay mashruucaasi, iyagoo dhammaantood arrimahaasi ka hadlayna waxaa yidhaahdeen sida tan: ayaan marka koowaad qaadanaya ayaa nabigu yuhi sallallahu calayhi wasallam. marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah, dadka maxaa nidhaahda maalqabeenka, waxaan leedahay ka qayb qaata waxyaabaha mashaaricda ummaddu u baahan tahay, ka qayb qaata. waxaan u soo gaarsiinahay Burco mashruucan baa ka mid a oo ay ku baxayso $600,000, gaarsiinayana biyaha tayada biyaha Burco gaarsiinaya ilaa 180% kor usoo qaaday. mashruucna wuxuu soconayaa ilaa 6 bilood haddii allayaa. marka waxaan leeyahay waxaanu gaari doonaa ilaa 120 qof ayaa ka faa'iidaysan doona oo nolosha cusub geli doona runtii. iyadoo ay ka mid yahay mashruucan in la gaarsiiyo 3 ADB ee magaalada ka baxsan ayna degan yihiin dad aada u dan yara oo duruufo badan ay haystaan, kuwaasoo markii hore biyaan ugu geyn jirnay booyad gacanta ugu dhaamisa oo kharashkeeda iyo hawsheedaba ay dowladda hoose bixiso, saakana bedelkeedii la gelinayo biyaha maanta mashruuca ay qayb ka yihiin. runtii aada iyo aada iyo aada bay farxad weyn ugu tahay. waxaanu leenahay shirkadda SBI wixii dalka ay gelinayso ilaahay subxaana watacaala xaggiisana khayr bay ka helaysaa iyo ajar taariikhdana way geli doontaa. biyuhu waa nolosha, meelaan biyo jirin nolol ma jirto runtii. aad baanu shirkadda hawsha magaalada Burco u gartay, iyada oo magaalooyin kale waaweyn oo adduunka ka mid yihi, Afrika ka mid yihi, ay u hanqaltaagayaan oo dalal hore u maray intay looga soo dhufteen noo keenay. aad baan ugu hambaryeenayaa. runtii haddii aan xagga shirkadda u yargalo, waxaad garanaysaan sharaabo fara badan oo dibadda laynooga keeni jiray oo hadh iyo habeen la gubi jiray beriga dhexda ahayd oo dheydka laynoo bedeli jiray, hadday tahay kookaha, hadday tahay sharaabyada kale ee halkaa markii dhoweyto la sawirkay nooga muuqday, intuba waxaa laynooga keeni jiray shayga dhacahada laynooga keeni jiray. iyadoo dalkeedii bay nooga dhisantu argeysa ka dhisan tahay, layskuma gaaro oo nooca aynu muxuuha u adkeeniyey carruurteenu aad bay u cabtaa sharaabta, ilaa xataa nusu saacahay u qaadataa carruurteeda sharaab dhacaa la siin jiray oo aynu laynooga keeni jiray. nuqul baad soonaysaa nimanka dibadaha wax ka keena mala haddee waxay eegnaa shirinkii jabnaado khatar baynu gelaynay mararka qaar way inooga hiirisay taa. aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland oo isagu dhammaanba bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay mashruucaasi si weyn uga faa'iidaystaan, uguna ballanqaaday mashruucan iyo mashaariic kaleba inay ka hirgelin doonaan magaalada Burco. isaguna arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: meel wanaagsan bay u marayaan maanta Burco. waxaanu u jeednaa warkeedkiiba bay noo socdeen reer Burco. hurra wuxuu yidhi war inaga daaya habraha, waxna waxaan leeyahay idin soo gaarsiiya anoo wasiirkiinniya oo gobolka sanaa ka imi oo reer Burco ah oo wax idinla jecel, mashruucan laynoo keenay waa inoo yaallaaye
هبر هبر نجد أيو نكو عماي سيسنا أن كيف هذه سنو مشاريع كله هو صوص عدان وحن كلوا يدين كوب مشارين إياه أفر تانجيو ووين وقلدن ليه هذا IOM أي بدسو ودي وأن لح بلوت دو بلوت كهر عشر داف كي أصحى حي ووليد كده يلا ساك أمر وحكوسي إن هالكلام ما تدل لك يا نو سكستوا هاتي أرتنا يوم حيكوسو بيج مساحي اللي مجاله ضبور عي حنون تقبل كتقدر أيوة قاعدة دنعيده هرمارين تي مشاريع كله دوان اللي جهير قلين دوان وده مجاله ضبوره أي سو تشتين ما أمرك قبل كيو الكليو كدقمة ضبوره وعد الناس عيد عيد عدنا ميامي وركش بقدر بتلالي نيوز مقالة ضبور عي حنون تقبل كتقدر